saayilku wuxuu leeyahay muddo badan ayaanu isqabnay, wax u badana maanu dhalin. Ma noo bannaan tahay inaanu gallo camaliyad ah in xaaskayga riximkeeda lagu beero ilmo? Ubadku waa nicma alle subxaanahu watacaala uu bixiyo. يهبُ لمن يشاء إناثاً ويهبُ لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكراناً وإناثاً ويجعل من يشاء عقيماً. الله قد قارو حكدك عم دليس قارو حكدك كوا واحد لي كوا واحد لي قاربو سيا لب يددك لبضة بكوا أرزاقا قارنا وحسيا لب كلي قارنا وحسيا ددك كلي أيها الله سيا ubad qofku inuu dhalo waa nicmo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waxa ma dhalaysnimada loo yaqaanana waa waxa Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa qaar uu ku imtixaanay. Labadii qof ee isqabay muddo dhali waayey waxaa hadda la gaadhay ma dhalaysnimadii qaybo ka mid a in la daweeyo oo qaabab kala duwan loo daweeyo. Qaababka waxaa ka mid a ninka ogxantiisu haddii aanay ilmagaleynka aanay gaadhay manidiisu ilmagaleynka aanay gaadhay in waxa weeye inta manida laga soo qaado ninkii laga soo qaado lagu tallaalo xaaskiisa lagu tallaalo oo ilmagaleynkii la gaadhsiiyo erbad iyo tuunba iyo wixii la doonaa lagu qaado dabeedna la gaadhsiiyo oo intii waxa weeye ka dhinayd ee ma dhalaysnimada ku keenaysa marka la baadho inta la ogaaday waxa weeye gabadhii loo gaadhsiinaya gabadhuna ay xaaskiisa tahay. Waa xaalad. Xaaladda labaad, gabadhu xaaladeedu taaba inay ka sii liidato oo waxa weeye ilmagaleenkeedu waxa weeye cilladaysan yahay oo ma dhalaysku xaggeeda uu ka yimid. Iyadana waxaa la sameeyaa in waxa weeye ninka manidiisa la soo qaado, gabadhana ugxanteedii la soo qaado, qalab ay ku talagaleen gaaladu casriga la gaadhay, waxa weeye ilmagaleenka jawigiis oo kale leh labadoodii la isku dhex toogto oo la isku qarxiyo. Markuu meel cayiman soo gaadho, laga soo qaado, dabeedna lagu tallaalo gabadhii, waxa weeye lagu tallaalo. Labada xaalo culimada Islaamku markay baadheen, khaasatan majmac alfiqh alislaami oo culimo dunida daafaheeda isaga yimi, masalada ay gorfeeyeen ilmaha sidaa ku dhalanaya noocyo badan baa ka soo baxay. Labada nooc waa la isku waafaqay inay bannaan tahay. Labada nooc waa la isku waafaqay inay bannaan tahay. Waa laba qof oo isqaba. Mar ninkii baa laga soo qaadayaa manida, xaaskiisii baa lagu tooganayaa. Taasi waa xaalad. Xaaladda labaadna ugxantii gabadha iyo ninka manidiisii baa la soo qaadayaa meel labadooda ka baxsan, talqiix khaarijiya baa la yidhaahdaa, bacrimin labadooda ka baxsan. Halkaasaa xoogaa marxalad cayiman la soo gaadhsiinaya oo gabadha ilmagaleenkeedu aanu gaadhsiiyeen. Kabacdi baa gabadhii lagu tallaalayaa ilmagaleenkeedi, ilmihiina halkaasuu ku kobcayaa si dabiiciya u dhalaysa ama qalliin haddii ay u baahato, laakiin ilmacaadi ayay dhalaysa. Labada xaalo culimadu waa bandheeyey, laakiin waxa weeye waxa ka horeysa sideedaba masalo kale oo bacdu ahli cilmi ay ka hadleen oo ah ma dhalaysu ama ma dhalaysnimadu ma waxay la mid tahay ma xanuunba waxa weeye la daweynayo sida indhala-aanta iyo dhagala-aanta iyo xanuunada la midka ah. Ninkii indhaha lahaa haddii la yidhaahdo qalliin baa lagugu sameynayaa, indhaha waa lagu kala furaya, waa la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay. Ma dhalaysku sidaa ma yahay, mise halkaa ma gaadhsiisna ma dhalaysnimadu? Laakiin waxaa loo batay culimada qaar waxay leeyihiin wax sidaasoo kale ah ma aha. Hadday sidaa noqoto waxaa ka dhalanaysa waxa weeye
hawsha noocana ina la gelin waaya hawsha noocana muharramaad badan baa la socda oo waxa weeye daruura hadii aanay keenin ama baahi adag hadii aanay keenin waxa weeye aan loo ogolayn oo sida loo ogsoon yahay hawsha waxay u baahan tahay qofkii inuu waxa weeye kooma la geliyo oo aqligiisa waxa weeye la zuuliyo tan noocaasina wax adag mooyaane wax saaran ma qofkay la suuxiyo xaaladda labaad inta badan camaliyaadka noocaana dhakhaatiirta waaweyn ee labkaaba sameeya gabadhii muslimada ahayd inay isku horqaawiso nin dhakhtara oo ajnabi ka ah walibana dee makaankeedii uu irbadda la gelay suu ilma galeenka ugu toogto daruura la'aan iyaduna waxa weeye mid saxa ma ah marka culimada qaar halkaasay ka istaageen laakiin sida hadda loo badan yahay waxa weeye ma dhalaysnimadu qofka waxay ku keentaa xaalada nafsiya culayse badan bay ku keentaa saameyn badan baa laga yaabaa noloshiisa inay ku yeelato sidaa awgeed haddii loo helo waxa weeye sharciga waafaqsan oo sharcigu aanu xaraantinimaynay inuu qofku iska daweeyo waa mid waxa weeye u bannaan wey shuruudda ku xidhan waxaa ka mida kow ka ah haddii la helayo gabadh muslimada waxa weeye iyada ayaa mudan ninku xaaraan buu noqonay hadday hawshaasi gabadhi qaban karto haddii la waayo gabadh muslimada gabadh gaalaaba loo gudbay intaa ninka gaalkaa la gaadhin haddii la waayo nin muslima ayaa waxa weeye ku soo xiga haddii nin muslimana la waayo gaal lagu kalsoon yahay oo laba ayaa waxa weeye hawsha noocaasa fulinaya waana go'aanka uu gaadhasaynu tilmaanay majmacul fiqhi alislaami waxaa jira noocyo kale oo bacrimintaasa oo dadka madhalayska ay u waday ku helaan ninku hadduu uu yahay madhalays dhaba oo manidiisuba ay tahay mid aan lahayn xayawaanaadba lahayn oo waxa weeye madhalays rasmiya uu yahay gaaladu waxay sameeyaan nin kale oo ajnabiya manidiisa la soo qaadaa dabeedna